Your Excellency, Mr. President. Nick. How are you? I'm very fine. Good. And you as well. Welcome. Thank you very much. Welcome to you as well. It's been raining. Yeah. Gosh. With anybody outside of the officials, and the future is promising. It is time that those who are leading in this country and those who are playing a leading role in Kismayo decide to choose peace, decide to discuss their differences and their legitimate differences at the table. They should exchange ideas and views and not exchange gunfire. Aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan uga xuma in maanta 22 sano kadib inaan arkayno Soomaali kale diigiisa daadinayo oo dagaal ku daadinayo waxa uu ku daadinayo ama waxa uu ku dilayana aan aad loo fahmi karin. Siyaasada day tahay siyaasada si inaan la isdilin si ah oo lagu keeni karo siyaasadda ayaan soo aragnay oo dowladda federaalka ku salaysan.